maamulka galmudug oo ka mid ah maamulada dalka isla markaana uu dib ugu soo labakacleeyay xanuunka coronavirus ayaa waxa uu shaaciyay kiisas cusub oo laga helay maamulkaasi 24 saacay ugu dambeeyay. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug cabdiweli maxamed axmed ayaa sheegay in xaaladda galmudug ee covid-19 ay tahay mid khatar badan, waxaana uu shaaciyay inay jiraan dad cusub oo xanuunku soo ritay, waxaana shacabka soomaaliyeed gaar ahaanna kuwa galmudug ugu baaqay inay digtoonaadaan. Shirkaasi shirkii usbuuclaha maanta wuxuu uga duwnaa in uu ahaay muxuu ahaayey marka laga soo tago shirka usbuuclaha in looga hadlayay xaaladda covid-19 ee dalka iyo adduunkaba mar labaad kusoo labakacleeyey. Galmudugna ay ka mid tahay meelaha uu muxuu ahaay cudurku dib ugu soo laabtay. 48 saac lasoo dhaafana waxaa laga helay 2 qof oo cusub ayaa galmudug laga helay, gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka galmudug dhuusamareeb. Wasaaradda caafimaadku marka waxay u istaagtay shaqadii muxuu ahaay xilligaadka ay soo qabatay in dib boorka looga jafo, xarumihii muxuu ahaay in dib loo howlgeliyo oo isolationka, in muxuu ahaay shaqaalihii wacyigelinta dib loo howlgeliyo, hay-adihii iyo muxuu ahaay wasaaraddii in xoog la isugu xiro, degmooyinkiiyaa laga bilaabay wacyigelin, maamuladii degmooyinka iyo tiimka caafimaadka ayaa laysku xiray. Waxaa lagu ballamay marka in si ugu dhaqsaha badan xarumaha ay ugu horeysa xarunta dhuusamareeb loo howlgeliyo muxuu ahaayey si loogu adeego dadka soomaaliyeed ee reer galmudug ee laga yaabo inay u baahdaan adeeg degdega oxygenka. Waxaa jirta 4 xarun oo isolation oo ku taala gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq iyo dhuusamareeb. Dib ayaa loo howlgelinayaa, oxygenadii waa yaaliin, sariirihii waa yaaliin, shaqaalihii oo aan haysan taageero laakiin la tababaray horena uga soo shaqeeyeena way joogaan. Keliya waxay u baahan tahay in la howlgeliyo. Waxaan marka halkan ka caddaynaynaa ummadda reer galmudug anoo ku hadlaya magaca wasaaradda oo muxuu ahaayey shirkan maanta ay daadihinayeen wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, afka wasaaraddan aan ku hadlayo, waxaan halkan rabnaa inaan ka dirno fariin ah in cudurkii dalka kusoo laabtay, galmudugna kusoo laabtay, dad badan soomaaliyeedna uu dhibaateeyey, tacsida meel walba taallana aan arkayno, dadka soomaaliyeed soo gaartay, annagoo uga tacsiyeynayna ahladii muxuu ahaayey dhibku ka soo gaaray. Waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed kale gaar ahaan reer galmudug inay ku cibro qaataan waxa socda, cudurku dhab inuu yahay inuu qaataan, kala fogaanshihii inay muxuu ahaayey ay sameeyaan. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.